إن قفكو سوال بست معنى ما تسمينيس إنا تاي صومالينا معنى ما تسمينيس وها معنى السمينة ما تاي وداني ناشناليزمك وداني يدا مركا قفكو dad badan hadda waxaan arkaa intan goobta fadhinay kuwa taleefan isaga hadlaayo kuwa iska sheekaysanayo kuwa nashaad iyo farxad ka muuqanay anaga tacsinno ma taal moogtay maxay soo dooneen wax weyn ay nooga dhigan tahay waa maalin aad u qurux badan in deynkana laga cafiyo ani waxa ii muuqanayo fursad ama opportunity ay helayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee culadaha ku koray ee dhibaatada anagu waxaan nahayn dadka 30 sano dhibaatadan iyo deynkana laga cafinayo ku soo dhex noolaa laakiin mustaqbalka ifaaya jiilasha dambe iyo kuwa hadda joogaba inay heli doonaan fursado aad u qaali ah marka waxay iga dhigan tahay maalin weyn oo qurux badan maalin aan wada faraxsanahay madaxweynaha dowladda federaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa professorka waxaan leenahay dal xoreeye waa aabihii waxbarashada waa aabihii nabadda marka waxaan leenahay waxa qabatay shaqo wanaagsan waad bilowday waad dhameysay annana waa kula bilownay madaxweyne waa kula dhameynay marka maalin weyn ay noo tahay oo aan aad u faraxsanahay fursadaha aad tilmaantay ee ku jira deyntan laga cafiyo Soomaaliya dhabbaha cusub ee hore u qaaday maxay tahay wallaahi waxay tahay midan muuqanayso ah in Soomaaliya loo soo shaqo tagi doono waddan dhaca bariga Afrika ee qurux badan inaan maanta maaragtay cunaqabateyn tuubkana laga qaado deyntiina laga cafiyo waxay noo bilaabanayaan nolol cusub mustaqbal cusub taasoo weliba aan isleeyahay dadka fursada u heli doona inay yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa hadda dhalanaya iyo kuwa koraya iyo kuwa dambaba waxay helayaan waa dhaxal reeb marka maadaama barnaamijkan uu yahay dhaxal reeb dadaal badanna la geliyey ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxayna ku timid isku duubnida iyo aragtida furan oo runtii ay golihii wasiirada inay iyagu baasgareeyaan labadii gol ay maaragtay ansixiyaan madaxweynuhu qalinka ku duugo waxay inoo tagay oo inoo kacay annaga maaha waxaa noo qareen ma aha dad Soomaali aan ahayn ajaanib ah nugu diin ahayn nugu midab ahayn oo maanta adduunka barbowsalkayna geynayo ilaa Soomaaliya maanta waa in laga cafiyo taas waxay ku timid markii aan la dagaalanay qawaarigta la arkay inaan ku filannahay intaasoo 15 sano ku dhowaad waddamadan Afrikaan walaaladanaha inala joogay waxaa lagu bixinayaa qarash badan adduunku wuu nagu daalay marka waxaa la gaaray marka go'aan waqtigii ciidamadeenna tababare inay helaan dalkuna horumar samaynayo cadowgana aan iska kicin karno waxaan nimid stage gacantana laga qaban karno maadaama shalay aan ahayn dad isdilaayo isbaabi'inayo aqoontii oo kobocday iyo madaxweynaha oo soo bilaabay haddaanu isaga soo noqon lahayn waxaan anigu qabaa deyntan waa nalagu lahaan lahaa waayo waxyaabihii uu danaynayay markuu la qabiyo ninkeeda dhammaystiro ayay ahayd marka wuxuu keenay meel Soomaaliya laga caawin karo madaxweynaha marka waxaan leenahay madaxweyne waa dadaashay waxaa tahay macalinkii waxbarashada badbaadiyihii bulshadan maanta wiil walba suud xiran ee wax ku bartay magaaladan ama gobolkan Banaadir wuxuu u yahay fure asaga iyo saaxiibadii ra-iisul wasaaruhuna iyagu ka mid ahaa aadaan ugu mahad celinaynaa sideedaba aqoonta dalka lagu badbaadiyey aqoonta dalka lagu badbaadiyey madaxweynuhu waa dal xoreeye isagoo gacanta u shakaalan tahay go'aanka ugu adagoon isla adduunku wuxuu nagu qiimeeyey waxay ahayd madaxweynaha la doortoon dan kala yeelan inuu ka tegay qabowgii fillada markuu go'aansaday inuu dego galmudug ciidamada suboot gareeyo dunidii oo dhan go'aan waxay ku gaartay Soomaaliya inay noqoto Soomaaliyadeedii deyntan lagu lahaa Soomaaliya dad badan oo aan Soomaaliyeed waa fahamkaysan cidda qaadatay sida lagu qaatay iyo dadaalka lagu bixiyey in Soomaaliya ay deyn aan noqoto yaa jira dadkaasi waxay tahay fariintaas ku biraysa caawa qaranta buwa in Soomaaliya buleeskii saarna laga wallaahi maamo in qofku su'aal labisto macna ma samaynayso inaad tahay Soomaalina macna ma samaynayso waxa macna samaynaya ma tahay wadani nationalismka wadaniyadda marka qofku dad badan hadda waxaan arkaa intan goobta fadhinay kuwa taleefan isaga hadlaayo kuwa iska sheekaysanayo kuwa nashaad iyo farxad ka muuqanay annaga tacsinno ma taal moogtay maxay soo dooneen marka anuu waxaan qabaa annaga ka gobolka Banaadir ahaan waxaan ka midnahay curiyaasha in deynka la cafiyo Soomaaliya meel laga gacan qabto laga keeno
قبل كلية عن شور بحياءه ايه هدنا الدولمان ايه بلا حقوق ذاه ايه هدنا الصومالي مدو تاغن انا ناي مركا كوبادنا عاو هالكان فديو وان كقلب في عناي وان كدامير ونكسنا واي وحنا عن شور بحيال دولة نمد الصومالية كابياشي ذا كوات نقالان كمدناي وحن لايه كواس صوبر بارا داد قبيل يا قبيالت يا ريري يا أولادي حتى من تالت أهان داد كويس كل بيسي وعلى غيابة إني حنونسيين مركا لقاتيرنا ويهلو دونان ودن كان ولوسو شغطيق دونا داد سيدا ميلا دونك عيرتا داد كالاقي سينا يوكالان عيرتا لبعين دونا قفل بو صوماليا وحقو ليهي إنو مارك تهيلو نولول آدو قيمة بدن نبض ديا أول رئيسو نبض لعان وانولان مركا دوني ديا عرقتي إيو دنودو انترست سايده لفت كده وحي نغا دخيركايان دنودا دد بدله وبيله دنياله خولاله داقسله اسكوميده اسكو دينا دغالكا و خو كوسودا انغا ماانه وا ريسورس كانايسنو لكن وان فهمسناي مانت وافيا وابلكيشن عصري او كا قبطرا يا نيغدا نمانيدي سدا سان سهل اي في سي بلاس حواله تاج بانجيغا يا نيجز جاسينتا أو كوسوف تجرينا يعنى صومالي قيمة جو كوسوف الكرتيف. وافي وها كوس تعمال كرتا وده عندك إذا فات دوني ذا. وافي أب كلاس ودك أم ستوركا أم بلي ستوركا. وافي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا.